doodii iyo sidoo kale dagaalkii u dhexeeyey Sharma Boy iyo Daahir Cali Sow wuu soo dhamaaday waana la heshiiyey. Gudoomiyaha social media Daahir Cali Sow waa ku qaldamay, mar dambena ma dhaceyso, balanaana qaadayaa walaalkay boqolkiiba boqol ha iga raal ahaado. Sida aad halkan ka aragtaan, runtii Daahir Cali Sow waa la raaligeliyey, waxaana loo diray raaligelintii ugu dambeysay iyada oo sidoo kale hore u dalbaday in uu ninkan muuqaal soo duubo. Haddii raaligelinta Daahir Cali Sow uu qaadanayo waxau ku xujiyey Sharma Boy inuu muuqaal soo duubo, sidaas darteedna ay ansax uga tahay. Ugu dambeyna sidii ayaa dhacday, muuqaalkii ayuuna duubay Sharma Boy. Daawada sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad u duceyso fanaanka Sharma Boy oo dabcan ku jira xabsi, sidaas darteedna aan Alla uga baryayno inuu Ilaahay u fududeeyo xaaladdaas cakiran ee uu hadda ku jiro, xabsigana uu Ilaahay kasoo furdaamiyo. Ilaahay ayaan uga baryaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibadayda qaaliga meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada bartayda YouTube ee Cabdilaahi Daacad iyo sidoo kale bogga aan ku leeyahay Facebook. Haddii ay markii ugu horreysay tahay, waxaan kaa codsanayaa marka koowaad inaad soo dhawaato, sidoo kalena aad muuqaalkan like saarto. Kusoo dhawow halkan, muuqaalkan aan kaga hadli doono waxa uu yahay saaxiibayaal, arrinta ku saabsan in alfanaan Sharma Boy uu raalli geliyey Daahir Cali Sow oo maalmihii lasoo dhaafay ay dabcan isaga iyo Daahir ba ay ka dhexeysay xurguf dhinaca baraha bulshada ah, gaar ahaan YouTube-ka iyo xuquuq la isku haystay. Ugu dambeyn, Daahir Cali Sow iyo Sharma Boy way heshiiyeen sida halkan ka muuqata, waxaana sidoo kale hadda heshiiskoodu uu yahay mid aad u wanaagsan. Arrintaas ayaan rabaa inaan ka hadlo. Sidoo kale daawada waxaan kuu soo gudbin doonaa waa sidee xaaladda alfanaan Sharma Boy oo isaga oo dhaawac ah haddana la xiray. Waan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey, ayaana sidoo kale daawadayaal idinkaga hayaa. Xogaas ayaan saaxiibyaal idiin soo gudbin doonaa, balse waxaan kaa codsanayaa daawadaheena qaaliga ah muuqaalkan inaad like ii saarto, taasoo aniga ii noqonaysa dhiirigelin adigana aan waxba kaa dhibayn. Fadlan muuqaalkan aad daawanayso like saar. Qaybta fariintana waxaa dabcan ku muujisaa dareenka aaga ah in alfanaan Sharma Boy uu dib ugu soo laabto YouTube-kiisii, sidoo kalena dagaalkii iyo doodii dhammaato. Daawada sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad u duceyso fanaanka Sharma Boy oo dabcan ku jira xabsi, sidaas darteedna aan Alla uga baryayno inuu Ilaahay u fududeeyo xaaladdaas cakiran ee uu hadda ku jiro, xabsigana uu Ilaahay kasoo furdaamiyo. Ilaahay ayaan uga baryaynaa. Aan u gudagalno barnaamijkeena maanta. Inta badan muddo ku dhow toddobaadyo waxaa socday dagaal dhinaca baraha bulshada ah oo xitaa gaaray dad kale, kaasoo u dhexeeyey fanaanka Sharma Boy lagu magacaabo iyo sidoo kale Daahir Cali Sow. Waxaana sidoo kale jirtay is-haysi weyn, iyadoo Daahir Cali Sowna ugu dambeyn lagu dhex arkay YouTube-kii Sharma Boy isaga oo sheegay inuu jabsaday, sidaas darteedna uu kasoo dhex muuqday YouTube-ka Sharma Boy. Wuxuuna sidoo kale sheegay inuu YouTube-yo kale oo dad kale oo shiino culay uu ka mid yahay kasoo dhex muuqan doono. Iyadoo doodaas ay socotay, haddana Sharma Boy ayaa isagu ka degay magaalada Garoowe, halkaas oo sidoo kale uu sheegay in marka uu dadkiisa ku dhex jiro, Daahir Cali Sowna uusan waxba ka qaadi karin. Taas ayaa sidoo kale dad badan u arkeen hadal dabcan gaf ahaa oo uu fanaanku hore u sheegay, taasoo ahayd inuu kala soocayo dadka Soomaaliyeed maadaama uu isagu yahay nin fanaan ah. Balse ugu dambeyn raaligelin ayuu ka bixiyey arrintaas, wuxuuna sheegay wax kasta inay ahaayeen go'aan fudud oo uu qaatay, bulshada Soomaaliyeed ayuuna raaligelin siiyey. Sidoo kale wuxuu si gaar u raaligeliyey Daahir Cali Sow oo uu sheegay inuu yahay gudoomiyaha social media ee Soomaalida, wuxuuna sheegay wax kasta oo dhacay in markaa uu raaligelin ka bixinayo. Bal waxaan rabaa daawadayaal inaad waxeer ila dhageysataan qayb yaroo ka mid ah sida muuqaalka halkan idinkaga muuqata raaligelinta uu bixiyey alfanaan Sharma Boy oo uu sheegay inuu dabcan ku raaligelinayo Daahir Cali Sow. Gudoomiyaha social media Daahir Cali Sow waa ku qaldamay, mar dambena ma dhaceyso, balanaana qaadayaa walaalkay boqolkiiba boqol ha iga raal ahaado. Sida aad halkan ka aragtaan, runtii Daahir Cali Sow waa la raaligeliyey, waxaana loo diray raaligelintii ugu dambeysay iyada oo sidoo kale hore u dalbaday in uu ninkan muuqaal soo duubo. Haddii raaligelinta Daahir Cali Sow uu qaadanayo waxau ku xujiyey Sharma Boy inuu muuqaal soo duubo, sidaas darteedna ay ansax uga tahay. Ugu dambeyna sidii ayaa dhacday, muuqaalkii ayuuna duubay Sharma Boy, haddana waad aragtaan marka ugu dambeyn waa la heshiiyey. Doodii iyo sidoo kale dagaalkii u dhexeeyey Sharma Boy iyo Daahir Cali Sow wuu soo dhamaaday waana la heshiiyey. Heshiis iyo is-afgarad ayay wax kasta ku soo dhamaadeen, iyada oo sidoo kale la is-afgartay. Hadda Daahir Cali Sow iyo Sharma Boy waxaan dhihi karaa waa dad walaal ah oo heshiiyey, sidoo kalena doodii iyo xurguftii iyo dagaalkii inta muddada ah socday ee iyaga ka dhexeeyey wuu soo dhamaaday. Waxaana sidoo kale taas ku caddaynaysaa in Daahir Cali Sow uu sidoo kale sheegay inuu dib ugu wareejin doono Sharma Boy YouTube-kiisii, sidoo kalena gacanta laga saari doono.
هذا مركب يحكي دم بيا داهر على سوق يشرم بويس التوسع يؤذي هشيان يق أصله كلا سوق قبل قبيه وحكي استا هذا يق كرد حيسين وحنا صدق كلا لوسوق قبل قبيه إسفهم يصدق كلا وده هذا تاس أوكي انتي هذا إن مركب لسوق قبل قبيه ضد دي دجال كي أنت مبدد السعودي وحنا هذا الله يه أنا قلنا عياد ما أقول فرح سنة أرنت كلا مركب شرم بوي سيدا و دكسورنا هاي مالنتي شلاي هاي دا يو شلكو غلاي مغالا دا قروه دولايد كيدا ميلا داو عيا كسو غاري رنتي و دين عاقا عانتا و دبعان غايو مغار كاميدا و كاكعاي صدو كلاو حاجرتي دا قبر هالكاسكو دمتاي يو صدو كلاو ويل كلاو يساكو داو عمي قبر دمتاي الله و نحريستو ويل كلاو عان الهي عافمات تام هسيو وليبا دك دكا شرم بوي ايا حلقان حبسكو جرا الله ايا وقبر يا شرم بوي ولالكين ilo ilaahay ka soo furdaamiyo halkaas uu ku jiro iyo sidoo kale xabsiga la galiyay waxa sidoo kale wararka ugu dambeeyay xilligan ay sheegayaan in marka la soo deyn doono fanaanka inkastoo aan loogeyn xilliga la soo deyn doono hadana waxa socda yale ayaa la yiri wada hadalo iyo isfaham iyadoo sidoo kale waxani ay ahaayeen wax aan ku talagal ahayn oo shil aha shilkii dhacay ayaana hadda la sheegay in marka fanaan Sharma Boy xaaladiisa caafimaad oo sidoo kale uu dhaawac jiro la soo deyn doono anigu sawxan garan waayay booliska Puntland nin isaga dhaawac ah oo shil galay sidee loo xiri karaa xabsiga loo geyn karaa hadii uu ninku dhaawac aha waxa walaalkiis uu sheegay in dhinaca gacanta midig miyo mise gacanta bidix kulli waa gacmaha in uu jiro dhaawac yar ka soo gaaray inkastoo dhaawaciisu uu yahay mid fudud marka loo eego dhaawaca wiilka kale ee iyaga la socday soo gaaray sidoo kale waxa jiray warar kale oo laysan dhaxmaray oo la lahaa maslax midaya ayaa la socday iyo shamar ka heel walaal oo dhaawacan qayb ka ahaa laakiin waxaan idin cadeynayaa inaysan iyagu ku jirin sidoo kale uu Ilaahay ka badbaadiyay shilkaas iyo sidoo kale dhibaatadaas ayaana qayb ka ma ahayn dadka marka gaariga la saaray Sharma Boy taas ayaana sahashay in marka iyagu ay dabcan caafimaad qabaan caafimaad qabkooduna uu yahay mid aad u wanaagsan Allah ayaan walaalkay Sharma Boy u weydiinayaa inuu sidoo u dhaqsiyaha mudan xaaladiisa caafimaad u wanaajiyo sidoo kalena xaaladan kale uu hadda ku jiro ee xabsiga ahna marka uu Ilaahay ka soo furdaamiyo runtii xabsi inuu qof gala aad ay u adag tahay sidoo kalena hadii dhimasho ay meesha timaado waa xaalad kale oo meesha iyadana taala laakiin markasta waxa muhiim ah in bulshada Soomaaliyeed isu damqato isuna gurmato maadaama hadda waxan dhacay ay ahaayeen wax shil ah oo aan ku talagal ahayn haddana booliska ayaa sheegay inay baaritaano sameyn doonaan baaritaanada booliska Puntland ay sameynayaan ayaa dabcan sabab u ah in la xiro Sharma Boy oo dabcan ah fanaan Soomaaliyeed wiil dhalinyaro ah sidoo kalena ka hor shilkiisa hadalheyn weyn dhinaca baraha bulshada ay dabcan uga socotay siyaabooyin kala duwan ay dadku u soo hadal qaadayeen saaxiibadeena qaliga intaasan ku soo gabagabeynayaa warbixintan iyo sidoo kale buugaalkan oo aan uga hadlayay wada hadalka Daahir Cali Suug iyo Sharma Boy iyo xaaladiisa caafimaad Sharma iyo sidoo kale xabsiga uu ku jiro intan barnaamijkan kiisa kala dib ugu kulmi doono waxaad leeyahay nabadgelyo balse muuqaalka like-na saartaa ka hilmaamin sidoo kale YouTube-ka aad subscribe ii saarto waa ii muhiim saaxiibyaal intan barnaamijkan la mid ah kulmi doono waxaad leeyahay nabadgelyo.